hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay ku baaqday in la maxkamadeeyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Umar iyo taliyihii ciidamada Liibooliska Cabdiraxmaan Cabdillaahi Braale. Hay'adda ayaa sheegtay in halkaasii baaritaan lagu sameeyo gaar ahaan tacadiyada gobolkaasi ka dhacay 10 sano ee la soo dhaafay. Meelaha ay xustay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee loo yaqaan jail ogaadeen oo aad arkaysaan halkan sawirkiisa. Waxaa tan ka horeeyay oo soo baxday horaantii July, waxa Human Rights Watch ku sheegtay in gabood fallo ba'al laga geystay xabsigaasi. Haddaba Leticia Beder oo ka tirsan xafiiska hay'addan ayaa nooga warantay cadeymaha ay hayaan. Well, of course, as in any criminal investigation, the government would need to start by really... Dabcan, sida baaritaanada kale ee dambiyada la xiriira, dawladda waxay u baahan tahay inay bilaawdo baaritaan madax bannaan oo qoto dheer oo 10 sano oo xadgudubyo ah. Maadaama uu ahaa gobol muddo aan loo ogolayn saxafiyiinta iyo kormeerayaasha, waxaa loo baahan yahay in lasoo saaro dambiyada. We have over the years documented very... Waxaan diiwaan geliyay tacdiyo aad u xun oo ay geysteen ciidamada Itoobiya, gaar ahaan 2007 ilaa iyo 2008 iyo dhowaan kuwa ay geysteen Liibooliska oo ay ka amar qaadanayeen, sidoo kalena ay maamulayeen hogaamiyeyaasha maamulka gobolka Soomaalida. Marka dadaalka dowladda looga baahan yahay waa baaritaan dhammaystiran, in si nabad iyo amni ah loo wareysto dadkii badbaaday, goobjoogayaasha dambiyadii dhacay 10 sano ee lasoo dhaafay, iyo in la xaqiijiyo kuwa mas-uulka ka ahaa, ha ka mid ahaadaan militariga, dowladda ama kuwa gobolka, in lala xisaabtamo. Sidoo kale waxaanu weydiinay Leticia, baaritaankan wuxuu ku koobnaa gobolka Soomaalida oo kaliya mise gobolada kale iyo dowladda federaalkana uu saameynayay? Leticia ayaa su'aashan ka jawaabaysa. Absolutely, and this is where we are calling on the new Prime Minister to make sure that... Waa sababtan ra'iisul wasaaraha cusub aan ugu baaqayno in isbeddelkiisa guud uu noqdo mid dhammaystiran oo lagu baarayo dambiyada ba'an ee dhammaan gobollada, balse in laga bilaabo gobolka Soomaalida oo xarun u ahayd dambiyo xun, kuwa dagaal, dambiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyo sidoo kale hadda waxaa jira fursad ah inuu iscasilay hogaamiyihii gobolka oo muddo xilka hayay, waxayna taas muhiim u tahay in isbeddelka hoggaanka uusan noqonin mid hannaanka keliya ah ku kooban oo aan laga faa'iidin. Qaar waxay toos u hoostagayeen hoggaanka xoogaga dowladda federaalka, marka waa sababta midda aysan arrintan ugu koobnayn hogaamiyeyaasha gobollada oo keli ah, balse wuxuu gaarayaa heerka ugu sarreeya ee maamulkii hore ee Itoobiya, kaasoo u baahan in la baaro. Waa muhiim in dadkan aysan xilkooda oo keli aysan weynin ee lagula xisaabtamo dambiyadii ay geysteen 10 sano ee lasoo dhaafay.